magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal inay nasiib u yeelatay inay noqoto caasimadda Puntland waxa u dheeri ah in dadkeedu ay sameeyeen iskutashi iyo horumarinta magaaladooda, taasi oo bishay bilicda magaalada kana dhigtay inay sameeyso koritaan xawli ah iyo koboc dhaqaale. Magaaladan oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Soomaaliya, intii ay ahayd caasimadda Puntland, waxaa laga hirgeliyey dhismayaal casri ah oo isugu jira xarumo ganacsi, guryo iyo xarumo dowladeed, waxayna ka kooban tahay 8 xaafadood. Goobo waxaa jira ay magaaladu caan ku tahay oo ay ka mid tahay barxadda weyn ee Garoowe iyo buundada iyo meelo kale. Magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland waxyaabaha ay kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee Soomaaliya waxaa ka mid ah wadooyinka oo aad looga shaqeeyay dhismahooda, waxaana ku yaalla magaalada Garoowe ee laamiyo aad u fara badan oo isku xira xaafadaha kala duwan ee magaaladan. Waddadan hadda aan taaganahay oo ah waddada ugu weyn ee magaalada Garoowe ee dhexmarta magaalada kuna xirta gobollada dalka, waxaa lagu dhisay iskutashi shacabka dibarkii oo burburay laamigii la saaray xilligii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Garoowe waxyaabaha la tilmaami karo ee laga dareemayo waxaa ka mid ah amniga magaalada oo waxaa suuragal ah in caweynta magaalada lagu gaaro xilli dambe oo habeenkii ah. Waqti xaadirkan magaalada waxa ay kulansatay 2 munaasabadood oo kala ah munaasabadda ciidulaadxa iyo dabaaldega aasaaska Puntland. Aan ku hormarno shaqada suuqa dharka, xoolaha, qudaarta iyo sarifka magaalada, waxaana hadda ka jira dhaqdhaqaaq ku saabsan munaasabadda ciida. Halkan waa suuqa dharka ee magaalada Garoowe. Ganacsatada qaar ee halkan wax ku iibiya ayaan la kulanay. Alxamdulillaah, maasha Allah, Garoowe business-ka yar aad u fiican yahay. Alxamdulillaah, suuqna suuq ku socdo maasha Allah, aad u ladan yahay amnigiisa iyo wixiisa aad u fiican tahay maasha Allah. Laakiin waa yar anshuuraadka hoo dawladda ku qaadaysay intaas oo maay inta kale maasha Allah aad u fiican yahay. Socodkiisa iyo maasha Allah aad iyo aad u fiican yahay. Xagga waxa ka keenaa wajahaa halkan waa laga keenaa. Boosaas waxa kan wax laga keenay ay munaasabad ciidan maasha Allah si fiican ba diyaar garowdu u fiican yahay. Hadda waxa oran karnaa ciidi furan waa ka mashquul badan yahay suuqa maasha Allah. Ciidi aad baa ugu loogu diyaar garoobay, way kala socotaa, ganacsigu si fiican buu soconayaa. Inkasta oo dhaqaaluhu sanadka hore sanadkan uu yar yahay, alxamdulillah hadana waa la gadanayaa, waa socotaa. Suuqa ariga ayaa xilligan buux dhaafay, taasi oo loo aaneynayo xoolo dhaqatada oo qiimaha kordhiyay walow magaalooyinka qaar ee dalka marka loo eego uu raqiis yahay qiimaha la iibiyo xoolaha suuqa magaalada Garoowe. Maasha Allah, xoolo aad u badan oo aad u burburan. Soo kale waxa weeye waa jawiga iibka haddaa inka waran waxa weeye 8 xoolo ugu sarreeya, 4 ugu hooseeya, 4 iyo 5, 6 konton, 7 iyo 5, 8 ugu sarreeya, ilaa 8 iyo 5 neef. Birmada aadka dhigtaayo aad u weyn ayaa la siiyay. Ganacsatada sarifka ayaa sheegaya in xilligan qiimaha sarifku uu kor u kacay, arrinta ugu wacanna ay tahay dowladda oo mushaaraadka ku bixisa lacaga kaash ah. Dowladda hoose ee Garoowe maxay ka tiri culaysyada qaar ee ganacsatadu ay sheeganayaan? Waxaa ka jawaabaya Xuseen Nuur Faarax, agaasimaha waaxda dakhliga dowladda hoose. Suurtaas bay dadku ka cabanayaan iyadoo duruufo badan ay ka lifayaan. Dadka waxaa ku yimi dhaqaale burbur baaxad leh, waana ma garanaysaa arrintaasi saameyn badan bay ku yeelatay dhaqaalaha deegaanka. Sicir barar baa jira, isaguna dhibaatooyin badan buu ku hayaa deegaanka. Wasaaradda ganacsiga cashuurta ay dadka ka qaadayso oo dadku ay ka cabanayaan, waxaan isleeyahay waxay keenay inaysan dadku xamili karin cashuuro badan oo kala duwan. Annaga ka dowlad hoose ahaan, markaanu aragnay dhaqaalaha dadka iyo deegaanku meeshuu marayo, waxaanu sameynay turniin aanu xagga cashuuraha aanu ma garanaysaa bulshada u sameynay. Maalin kadib waxa ay ku beegan tahay aasaaska Puntland 22 sano kadib, magaalada ayaa si weyn looga dareemayaa diyaar garowga weyneynta maalintan qiimaha ugu suntan shacabka iyo maamulka Puntland. Inkastoo munaasabadda ugu weyn
lagu qabanayo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug hasaa ate munaasabado lagu weeninayo maalintan ayaa laga qaban qaabinaya magaalada Garoowe. Maxamed Idil Raadiyahay telefishinka Dalsan Garoowe.